وكيلة كفر قلبيت ودوميها قولها وكيلة جبلين ودوميها قولها وكيلة قلمدك ودوميها قولها وكيلة هيرشبيلي ودوميها قبل كبناتك واحد اللي شايفينه مغني هاي لما انت لياش عيد مدان بحث الصحافة ورياشة مرت شرف كبدنا ايش ابوي نها صومالي ذاك صوغي قالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته marka hore iga gudooma salaan kali laaba furitaanka kalfadhiida golaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waa mid ahmiyad gaar ah u leh labadeena gole sida uu qabo qodobka 9aad xarafkiisi G masaga ee dastuurka waxa waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya u furayo kalfadhi kasta ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya loogana dhageysanayo khudbadiisa dastuuriga ah si uu ula socodsiiyo baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xaaladda guud ee dalka madana madaxweyne madaniyaasha sharafta leh kalfadhiga labaad waa ka duwan yahay kalfadhigii koowaad ee ka horreeyey maxaa yeelay golaha shacabka wuxuu diiradda saaray kalfadhigii koowaad dhismaha heykalkiisii oo ay ugu horreyso koow doorashadii guddoonka golaha shacabka laba kulankii wadajirka ahaa ee baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya uu ku doortay madaxweynaha tobanaad ee jamhuuriyadda soomaaliya saddex kalsooni siintii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya afar ansixintii miisaaniyadda sanadka 2022 shan ansixintii xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda lix dhismaha guddiyada golaha shacabka iyo todoba doorashadii guddoonka guddiyada golaha shacabka kalfadhiga labaad ee maanta inoo furmaayo golaha shacabka wuxuu diiradda ku saari doonaa haddii alle inno in uu dib u eegis ku sameeyo heer hoosaadka golaha shacabka waayo heer hoosaadka hadda aan ku shaqayno waa midkii baarlamaanka tobanaad sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in golaha shacabka baarlamaanka 11aad uu yeesho heer hoosaad madana madaxweyne mudan yaaliyo mar weyn xukuumadda waxay golaha shacabka usoo gudbisay 9 hindi sharciyeed oo hortabeen u leh waxaana la horkeenay guddiga joogtada ah oo ka dooday kadibna ay ku dareen qorshe howleedka kalfadhiga labaad sida ku cad qodobka 36aad farqadiisa 3aad xarafkiisa fa mise f heer hoosaadka golaha shacabka guddiga joogtada ayaa ah ay guddiga joogtada ayaa u xilsaaran diyaarinta ajidiyaasha iyo shuruudaha hortabeynta u leh golaha shacabka kalfadhinka kulanka baanbaxa ah ama ridhidka ee ka dhacay garow puntland 3 ilaa 6 bisha novembar ee sanadka 2020 guddiga waxay soo diyaariyeen shuruucda hortabinta u leh golaha shacabka kalfadhigiisa labaad iyo qorshe howleedka oo qabyo qoryaalka ah laguna talagalay in goluhu ku shaqeeyo kalfadhiga labaad haddaba golaha shacabka kalfadhigiisa labaad dhankiisa waxaa hortabeen u leh hindise sharciyeedo uu tilmaamay dastuurka federaalka
iyo heerosadka golaha shacabka oo wiri la sameeynin sida ee maqaamka Muqdisho iyo dadba kale muhiim ah madana madaxweyne madaniyaal helbanaada labada aqal ee jamhuuriyad baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaa laga maarmaan ah in dib u eegis dastuurka dib u eegista dastuurka mudnaashada koowaad la siiyo xubnaha golaha xubnaha guddiga doorashada ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka waxaa laga codsanayaa xubnaha golaha xubnaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka waxaa laga codsanayaa in si degdeg ah ay u doortaan guddoonkooda maadaama golaha shacabka iyo aqalka sare ay doorteen min shan xubnood kalfadhigii koowaad xukuumadda dhankeeda waxaa la farayaa in si degdeg ah ay u soo gudbiso xubnaha guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka si shaqada dib u eegista dastuurka ay u bilaabato waxaa jira xulashooyin kala duwan ay soo diyaariyeen guddiyadii qaabilsanaa dib u eegista dastuurka oo la horkeenay baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya balse baarlamaankii tobanaad uusan u helin waqti uu kaga doodo kuna ansixiyo haddaba waxaa iga dardaaran ah in xulashooyinka ka shaqayntooda waqti la soo geliyey dib loo eego oo hadda aysan noqon mid kow laga soo bilaabo dib u eegista dastuurka madana madaxweyne madaniyaasha xildhibaanada labada aqal ii ogolaada inaan warbixin kooban idinka siiyo safar shaqo oo qaatay 15 cisho wefti aan hogaaminayay martiqaad rasmi ah oo aan ka helay guddoomiyaasha waddamada kala ah kow netherland austria luxembourg iyo belgium intii aan ku sugnayn waddamadaas kor ku xusan waxaan la kulanay madaxda baarlamaanadooda waxaan isla meel dhignay qodobo muhiim ah kow adkaynta xiriirka baarlamaanadeena laba dhisidda guddiyo saaxiibtinimo labada baarlamaan saddex aqoon isweydaarsi xildhibaanadeen iyo tababarka howlwadeennada baarlamaankeena afar sidii soomaaliya looga gurman lahaa abaaraha saameeyey iyo sidii looga caawin lahaa la dagaalanka argagixisada ee ummadda soomaaliya dhibaataysay sidoo kale waxaan kulamo la qaadanay madaxa hay-ado caalami ah oo ay qayb ka yihiin inta badan waddamada caalamka waxay noo soo jeediyeen inay muhiim tahay ka mid noqoshada hay-adahaas oo kale ah kow maxkamadda dembiyada caalamka ICC laba hay-adda ka hortaga baroobeynta nukliyeerka CTBTO saddex hay-adaha caalamiga ah ee tamarta atomikada IAEA madaniyaal iyo marwooyin madana madaxweyne arrimahaas kalfadhigii koowaad inta fasaxa ku jirnay waa arrimihii noo qabsoomay waxaan rajaynayaa kalfadhiga labaad oo hadda uu furmaayo inuu noqdo maadaama kalfadhigii koowaad uu ku dhammaaday isdhisidii baarlamaanka dhexdiisa ah hay-adihii dowladda iyo maaragtay dhammaystirkii hay-adaha muhiimka ahaa uu ku dhammaaday kalfadhigan hadda socdo waxaan rajaynayaa baarlamaanka soomaaliyeed gaar ahaan golaha shacabka maadaama ajintiyooyin aada u muhiim ah oo aada u tirbada xukuumadda soo gudbisay waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay ka mardhalin doono haddii aan leedno ugu dambeyntii madana madaxweyne adigoo ku mahadsan ku soo dhowow gudashada waajibaadkaaga dastuuriga ah
oo aad inoo furto kalgacal labaad ee baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.